madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa kormeer kadis waxa uu ku tagay xarunta booliska Soomaaliyeed ee komando booliska ee magaalada Muqdisho halkaas oo saraakiisha booliska uga socday shir ay uga wada hadlayeen amniga oo shir gudoomiye taliyaha booliska dalka sareeya gaas bashiir abdi maxamed madaxweyne farmaajo ayaa warbixin ka dhigaystay hoggaanka booliska waxaana uu dhinaca kale aad uga hadlay kaalinta booliska iyo amniga caasimada uu sheegay inay boodagayaal u yihiin waxa madaxweynuhu u kula dardaarmay saraakiisha kala duwan ee booliska dalka in ahmiyad la siiyo ilaalinta amniga muwaadinka iyo hantidiisa iyadoo kooxaha nabadiidkan laga qaadayo tallaabooyin adag taliye ku xigeenka booliska sareeya guuta sakiye xuseen axmed ayaa sheegtay in madaxweynuhu aad uga la hadlay waajibka ciidamada ka saaran ilaalinta shacabka in maxaan ku leedahay bulshadeena loo naxariisto loona fudaynta u fudayn karno annagoo ah ciidankii naga soo aasaasay bulshada maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka hadlay in dowladda uu hoggaamiyo ay tahay mid shacabku leeyahay isla markaana muwaadinku uu yahay kan markasta mudnaanta koowaad u leh dowladda cali baasha cabdullaahi warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya